xasuusta u cabeen in oday ayaa xidhiid igu dareen. Markaas waxay dhaheen duco iyo habaarmi dooro, anigana ducadiyaa doorta, ayaga ducadiyaa anigana ka qaata, anigu ayaga waalidka ku qancinaayo. Aniga dhowr bilaa camal ninkii waan isfahmi weynay, ninkii inaan noolaa karinaa arkay. Ninki markaas na waa ka tagay, anig sunaaba iskaga cabo. Waalidkiina waxay igu dhaheen nina asiga ahayn lama noolaani, siday dhaheen. Maadaama ay waalidka saas dhaheen, ana waxaa isaga go'ansaday inaan dunida isaga tagto, hoosan iska cabo. Go'aanka waxaa ku qaatay maadaama ay dhaheen cindiida nina asiga ahayn lama noolaanaysa, anigana ninka aan necbanahay aasaasaa u cabo sunta. Ninkii markay igu dareen xanicaadhaa, ninkana hooyo abari maya laga yeeli ma camalaa lay dhahay. Ninki sidii isaga qaatay anigu waalidka ku qancinaayo. Ninkiinaka markaas sunta cabo kasoo tegana waxaa laygu dhahay asigii lee kusugooyaa la dhahay, amba lacagta iska bixi. Ninkiina wuxuu dhahay lacagta qofan ayada ahayn kama rabo, adinkana idin kora ayada lee ka rabaa, hadda madaxeeda rabto. Waalidku kulli waxay dareynayeen lacagta bisi daneynayeen, waheerba waxbarasho iyo waxaasna ay kama fakereynin. Sababaha aan ku diidanaa waxay ahaayeen aniga inaan gabar horumar gaarta aan noqdo, ilaa dugsi sare, ilaa dugsi dhexe, ilaa heer jaamacad aa gaaro ayaa gabar waxaa ahaa aniga hamiga sara leh ahaa. Hamigiina markaas saas uu iga burburay maadaama ay nin oday igu dareen. Waalidkii lacagta uu siiyay wuxuu dhahay siiso hadday fureen rabto. Anina marka inaan lacagta iska shaqeeyo, hadday ku adkaystaan aan isku wax iska barto, gabar waxbarata iska noqdo, aanaba dib ugu laabanbo ayaa rajeyna. Waxay ahayd gobolka Gudguud, gaar ahaan Galhereere. Waxay ahayd 2019 bishii 6-aad.